الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى أسماء ديسا كل جد وأسماء وذون وناكسن وناجا هي كمال كان ماشى وقص الرئيس كجارت وحكم إذا أسماء إلهي الشافي إلهي إنه يهي عافية متك وحبكسية أو عافية أو رئيسية أسماء إلهي أيك مدي إلهينا سبحانه وتعالى مقعيدي سوى اللغو بريا أو اللغو توصلا ولذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم هادو غفك صواب وغضوح أورنشري مركو يمادو أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما دعاء ما يسترون بأسك كحه وشرد قاط رب الناس يا رب الناس ضدك ربي قولوا واشف أنت الشافي إله عافي أديك أحمد وحافية لا شفاء إلا شفاؤك عافي ماد متشره إلا متك أذوق بحسد ماهن اشفي شفاء لا يغادر السقم إله عافي ماد أن شر كدم بينين أو واحد شراء أن كتجهين إله عافي فدعاء عظيم وآد وين بلان نمبا الشلي يمد والشلي الصباح قلن كي هرو 4 ساعة 5 ساعة ميلها ساحي نين ساحيب كيسها مالين دويتو قصة كل عضي إيغا شيكي مرقاسا وحان كويري وحان ربي لها أساق اللفتقي سينا نكوريو أو آن أرض نين كيبان لكل ما الشلي waxaan weydiiyay qisadii aan saaxiibkiis ka maqlay siday ahayd buu igu sheegay wuxuu yiri dibadaan joogay Canada habeenkii baan seexday anoo iska caafimaad qabo fiyow ilba idamtay dam hal ilbaan waxba ka arkay dhag bay tiri خلاص waa seexad wax yar ka bacdi tii kalena waa dantay labadii indhood dam bay noqdeen wiil yaro dhagalaaba ii joogu yiri haweentuna shaqay aada telefoonku hadaa dhacay asaguna maqli ma hayo aniguna uma jeedo markaasaan xarunkan igu yimid dhaqaatiirtii baan aadnay wiil halkaan tag dhakhtar hebel u tag mid hebel u tag ana degdegaha la igu sameeyay oo kala duwan natiijadii waxay noqotay waxba laga ma qaban karo markii daba dhakhtarkii wuxuu yiri ugu dambeeyay laba mid weey inaad wadatid ay ku hogaamiya oo aygu aad ka haysatid aygaas aad gadatid yeena u shaan dheer oo la qaadatid dadka indhaha la qaataan labadaas mid u yeel waqti kale iska lum anoo xaaladii labadii midna aan sameyn oo gurigii jooga ayaa magaalada Canada waxa yimid nin wadaada adeerkay baa u tago arintii u sheegay keen buu yiri markii la igeeyay wuxuu yiri waxaan musiibo kugu dhacday weeye ku sabar ducadaana waa ibaray buu yiri adhib alba's rabb an-nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqam habeenkii baan soo kacaa صلاة الليل بانو سوكعا صليغا aan haysto dhinacu qiblada u jeeda saacad yar oo ku dul dhiga masaa u taabtaa oo iska tukadaagu ducadaana ilaahay baan ku bariyaagu oo ku tuuba 3 bilood muddo intaas la eg markaan indha la'aan ahaa waxaan arkayaan aan la arag ayaan habeenkii dambe salaatu leel tukaday ducadii ku ducaystay waan seexday salligii laftigiisii baan isku tuuray salaadii subaxiga oo aan la gaarin
صبحي مركي لا غاري با هوينتي intay soo dul istaagtay ikicisay wiil haddaan saas madaxa u soo qaaday labadii indhood baba waa siday bari hore ahaan jireenba Allahu akbar waa siday bari hore ahaan jireen markaas ay ugu dambeysay shalay oo aan arkay laga bilaabo waagaas ilaa hadda indhahayga wax yar wax weyn midna kama dareemin shalay oo aan arkay wuxuu waxba kama dareemin wax xun wax oo indha la'aana maantaas ilaa yoomina hada wax yar wax weyn wax iga maqan ma qofka muuminka ah markii dhibaatadu ay ku dhacdo waxa la rabaa qalbigiisu markiiba inuunan u jeesanin dhakhtar hebel isbitaal hebel kaasa takhasus gooniya haysta kaasa fiican safiir hal yimaada asbaabtu ha aado laakiin qalbigiisu markiiba si toos ah inuu ugu xirmo khaliqul asbab ilaaha keenay tiradan inuu ku xirmo ilaahi wuxuu leeyahay wa in yamsaska allah bidurrin fala kashifa lahu illa hu haddii ilaahay dhib kugu taabto wax ka kashfin karo ka qaadi kara male illa asaga mooyaan asaga keenay un baqaadi kara wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir haddii ilaahay khayr kugu asiibo kugu taabtana waxaad ogaanaysaa ilaahay wax kasta inuu awoodo ismigan ash-shafi aasaarta ka dhalanaysa rumaynta la rumeeyo waxaa ka mid ah inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumaysid oo ogaatid asagoo inuu jirada kaa qaadi karo dhib oo dhan kaa qaadi karo ayaa ka mid labaad waxaa ka mid ah inaad ogaatid ilaahay jira ma soo dejin ilaa waxa ilaahay u soo dejiyay caafimaadkeeda waa ka nabigu yiri sallallahu alayhi wa sallam ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifaa ilaahay jira ma soo dejin illa ilaahay wuxuu u soo dejiyay caafimaadkiiba ilaahay keenay oo yaala dadkii qaar badan baan garanahay jiradan jirri hebel la yiraahdo dhaqaatiirta markay baaraan waxay leeyihiin kaalmo yar bay leedahay laakiin wax dawo ah oo dabar goynaya lama hayo waa ayaga aqoontooda gaaban inta la agtaago laakiin dawadii way taala ilaahay waa soo dejiyay wayna taala markaas intaas oo sana waxa lagu hayaa bashariyadaas hormar kasta oo la gaaray gaal iyo muslim caafimaadka si kasta hormar kasta oo laga gaaray intaas oo cudur baa waxa la leeyahay dawo male halkaan ay ku joogaan didaalkoodi iyo aqoontoodi meel baa lagu joojiyay jiradaas dawadeedina way taala ilaahay baa u soo dejiyay subxaanahu wa ta'ala laakiin dadkii baan garan hadhowta qof fahmaya oo qof garanaya qofkaas markuu ku baraarugo ayaa dad badan ilaahay sabab uga dhigaya asbaabaha ilaajka lagu raadiyo oo sharcigu uu sheegay inay dawo yihiin u fiirso waxyaalana tajruba iyo didaal iyo waxyaalo la barbaaray baa lagu ogaaday oo wax bani aadamku ay ku ogaadeen baaritaan waxyaalana waxyiga sheegay waxa ugu horeeya ducaa tuugmada iyo baryaha ilaahay la bariyo ayaa koow ilaahay muxuu leeyahay asaga jirada soo dejiyay wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'a adoomadaydu haday ka weydiiyaan waan u dhawaa midka ay baryahayana baryihiisa waan aqbalaya walidaalika nabigeena sallallahu alayhi wa sallam ducadan cadiimka ah oo inoo sheegay waxa weeyaan hadii mareydka lagu akhriyo ilaahay uu raysanayo markiiba wuxuu nabigu yiri man aada mariidan lam yahdur ajalu qofkii soo booqda qof jiran oo geeridii aysan ku soo xaadirin jiradan u dhiman maayo looguma talagelin u dhinto qof jiran baa soo booqatay oo aysan geeridii ku soo xaadirin فقام عنده 7 مرات فقال عنده 7 مرات تضوجر أكتي سينتو فريستي راهده أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك كلمات قابون أسأل الله العظيم إله وين وحن سؤالنا إياه
رب العرش العظيم عرش وين ربي سوحا سؤالنا أن يشفيك إنه كعافيه تضبط شربة كعلس حديثك لو وحو تلمام يا قعنت مدقت آيات كتب فيسا كلام مصحيسا دعاء مركا كو آخرين سوى كو مصحيسا قعنت مدقت كتب كونا مصح حديث آسميس النبي يقول محيري إلا عافاه الله من ذلك المرض إلهي وكعافية تريدا يضعه إلهي وكقاضي لكن قلبك حاضر مياه مركا إلهي الدعاء كبر يسد أو مريض كتيران والدعاء يسد قلبك حاضر مياه سواء مغير إنه قلبك حاضر يهي بالرباط وقلبك الدعاء يكسر قوضه أسبابها إلهي عافمات كأنه قد لقي وإنه يلا وحاكم إذا القرآن قرآن كوضتك لقو آخرين منعها إلا عن الوقات وجر الوقات ما وحان ميلها انت الله فرتي لمبر لقو شرها ايو بقولال دولار لغا قاضا يقفك مكرفون وين دقاها الله سارها ايو شياطين با لغا لدقا لما يالي يهي قناعسيقا لغا نكتاي مايا هادي وقتك هاسكاغلو دادكي انتي تاقين بأيوغو جر اللبات قبا ايي كسو اللابتين با kuwii caafimaadka loo geeyay oo qofka jiran waday ayaga laftigooda soo wada dhacayba oo wada jiradaba waxayba noqotay meel cudurrada lagu faafiyo oo jinka lagu faafiyo oo balaadada lagu faafiyo oo dhibaatada dhanba ay ka timaado meelahaas noocaas loo furtay ikhlaas iyo daacadnimo aad bay uga fog yihiin illa man rahima rabbi aad bay uga fog yihiin ha aadi quraan kan qofka ku akhri aad taqaanid waxna ha weydiisan إلهي درتي وأخري أذوقنا هدا تغاني فاتحة يا سورة الله وسوح قرآن كلا آذن أقوانين اسكو أخري حاسك هذا كو أخري المها هذا كو أخري قريق هذا كو أخري قرآن كان وادو إلهي بان الشيء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وعافما قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء دواويه إلهي حقيقي وإلهي نوشيغي وأن شكي يركوشري وكلام الله إلهي كلام كسيوي أكتا هذا ويناه كلها انت بدنا ضدك وكور وريغان مركا هوري مركا يسبتا الله صوم مران أو ميلا بدا صوم مران أو سود دالان أيا اللي إلا ودادها اللووية قراح الله سميوها كتفين مركا وحا لغا دغاي وحا لا اسكو دوي وحا ugu dambeeya laga dhig niyaduna maba ahaba in waxa weeyaan markaas lagu akhrinayo laftigeeda qofkii wuxuu u hanqal taagayaa bal igu tufa meel kale isbitaal kale rag baan dirsado meel la igu maqaya bal iska kay tuf inuu asagu ka bilowdo caafimaadku kuna dhamaado kalaamullaahi uu yahay i'tiqaadkaas ayaa nagu yar markaasaan caafimaadkii aan ku raadeen aan helin haweenayba sacuudiga wiilkeedu wuxuu galay xaadith shil baabuur buu galay isbitaal buu galay kooma ayuu galay dhaqaatiirtii waxay rajo weyn ma leh 4 bilood koomada ayuu ku jiray hal marna ma soo miyirsan isbitaalku iska yaala hooyadii baa la soo fariisatay mushafka ay keenatay kitaabka quraanka ah ay qabsataa way ku bilowdaa way ku dhamaysaa way ku bilowdaa way ku dhamaysaa way ku bilowdaa way ku dhamaysaa iska ag fadhida maanta dambe dhihi kala qaaday waa fiicnaaday dib dambe waaya dambe oo dhan ma zaala hayyan yurzaq asagoo caafimaad qaba reerihiisa dhaqanahaya ilaahay waa caafi ilaahay subhanahu wa ta'ala waa ku caafi hatta ilaahay wuxuu kuugu sakhiraya asbaab kale oo ilaahay kuugu tala galay haday jiraan quraanka wax walba ka hormari asaga ilaahay asbaabaha kale laftigeeda kuugu sahlan waxyaalaha caafimaadka ilaahay nooga dhigay waxa kamid ah malabka haduu malab sax yahay waa dawo ilaahay subhanahu wa ta'ala baa inoo sheegay يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وعكمد الحبة السوداء نبي يري صلى الله عليه وسلم في الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السام حبة السوداء عذر أن دوي أطهي جيريدا مركا لغا ريو
waxay culimada qaarkood kutubahooda ku qoreen tusaale ay ka soo guuriyeen dad badan oo ahlu cilmi ah cudurkan sardaanka la yaa kansarka ah oo khatarta ah oo aada la yadawo ma leh qofka marka lagu arka la leeyahay kaalmaati u baa la iska kaasiinaya dad badan oo cudurka